munaasabadan lagu dooranay hoggaanka cusub ee ciyaaraha kubadda kolayga Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye agaasimayaasha waaxyaha ciyaaraha iyo qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland rugcadaayo dhinaca ciyaaraha musharaxiintii halka lagu dooranayay iyo weliba ergooyinka iyagu dooranayay hoggaanka cusub ee kubadda kolayga Soomaaliland waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland maxamed nuux jibriil waxaanu halkaasi kala hadlay tartamayaasha waxaan rajaynayaa musharaxiinta de marka meel la isugu yimaado meedaana cid un baa guuleysata marka in la isu haneeyo cidda ma garanaysaa ay loo doortana aynu la shaqeyno oo qolada ciyaaraha ku taxaluqa baaskidku dad fara badan oo aqoon u leh waddanka jooga oo shaare iyo xildhibaanka iyo rag fara badan cirre iyo maxa ibra iyo gruup fara badan ay ka mid yihiin mar walba way barbar taagan yihiin inay wax la qabtaan bay doonayaan inaa taageeradiina u fidisaan oo muujisaan inaa u heelantiin wax laydi la qabtaa laydi ka doonayaan intaas kadib waxaa lagu dagaalay doorashada hoggaanka cusub ee xiriirka kubadda kolayga Soomaaliland iyadoo halkaasi lagu doortay gudoomiye maxamed yuusuf aare halka gudoomiye ku xigeen loo doortay maxamed aadan maxamuud waxaa kaloo ku weheelinayay saddex xubnood oo iyaguna ka mid noqonaya xiriirka kubadda kolayga Soomaaliland waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyay gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka iyo weliba xubin ku hadlaysay afka xubnaha cusub ee kubadda kolayga waxaa noo qorxiisan xiriir ahaan inaanu qabanno oonu kor u qaadno xiriirka kubadda kolayga oonu halkii xiriirkii hore soo gaadhsiiyey aanu kor uga sii qaadno waa mahadsantihiin sidaad noogu doorateen xiriirka inaan ka mid noqonno xiriirka kubadda xubnaha hogaamin doona xiriirka kubadda kolayga Soomaaliland waxaan annagu isku dayi doonaa inaan kobcinno oo aan kor u soo qaadno oon xiriirka daadejinno ilaa gobollada dalkan ku daadejinno haddii aan laydhaa hawshan waa hawshayadii aanu muddada badan annagu ku soo jirnay aadna waxaan ugu mahadinayaa wasaarad inaanu leenahay gaara oo reer Soomaaliland oo aad u firfircoon waxaan ilaahay ka rajaynayaa wax wadaqabad hawl karnimo iyo maxaan dhahday daacadnimo iyo firfircooni gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye xildhibaan maxamuud jaamac warfa oday cabdillaahi oo ah rugcadaa dhinaca kubadda kolayga iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland maxamed nuux jibriil oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta cusub ee la doortay halkaasi kelmado dardaaran ka siiyey waa ogtiin maanta adduunyadu ciyaaraha halkay ka gaadhay ciyaaruhu waa waxa ugu badan barnaamijka ugu badan ee malaayiin dhalinyaro u shaqo tagaan waxaad yeelaysaan idinkuna ciyaaraha si naf ah waa inaydu magaranaysaa aad ugu dadaashaan ciyaaruhuna waxay ka asaasmaan KG-ga iskuullada yaryare KG-ga kuwaasi ka bilaabaan ciyaaro kuwa KG-ga ku jira ka soo bilaaba qorshe ballaaran oo sanadka oo dhana ayaa laydinka baahay waxaynu hubnaay marka 8 gobol baa leh oo caasimadu ay ku 8 tahay goboladeennu waa 14 lix gobol baa dhiman lixda gobol waa shaqeyd intaa laydinka waana idin sugayaan maanta inaa halka iyagana ka samaysaan sida cabdillaahi iyo gudoomiyuhu ay sheegeen waxaa laydinka baahan yahay inaa ku dadaashaan inay garoomo helaan sidii garoomada loo heli lahaa wasaaradda iyo idinku inaa iska kaashataan idinkoon safar iyo socdaali gelin magaalo iyo suuqna tegin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha cabdinaasir kaga sarifo saacad kasta sariflaha cabdinaasir tixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo iid dahabka ee halkan idinka muuqda